kulan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon jabhada oromiya oo abaabul ciidan ka wada dulka oromada qowda shisheeye oo ku soo biiray dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo Itoobiya u hanjabay in uu saari doono cunaqabateen dhanka dhaqaalaha TPLF oo go'doomisay magaalooyinka waaweyn ee Anfarta xaalad macluul oo bini'aadnimo ayaa waxa ay ka taagan tahay gobolka Ahmarada Turkiga oo diyaarada casri ah ka iibinaya Itoobiya daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan wararka naga soo gaaray gobolka Anfarta ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada TPLF ay hareereeyeen magaalada Awra ee gobolka Anfarta dagaaladii labadii maalin ee la soo dhaafay ka socday aagaasi ayaa waxa ay xooga tigreega ay qarka u saaran yihiin in ay la wareegaan Awra iyo waliba deegaan kale oo nawaaxigaasi ku dhow TPLF ayaa dagaalada maalmihii dambe waxay si xoog leh u soo wareejisay dhanka Anfarta iyada oo la rumaysan yahay in ciidamada badan oo taabacsan dhanka Anfarta ay ku sugan yihiin dadka deegaanka ayaa inta badan waxa ay aad uga cabanayeen dagaalka loo soo wareejiyay dulkooda kuwaasi oo TPLF ta aysan u kala soocinin rayid iyo waliba ciidan intaba dagaalka ka socda gobolka Waqooyi ayaa waxa ku soo biiray quwada shisheeye kuwaasi oo dagaalka ka qayb qaadanayo diyaarado aan duulimaha aan wadin oo wadamo kala duwan ay leeyihiin ayaa waxa lagu arkayay in furimaha hore ee dagaalka ay duqeyma ba'ani ay u geysanayeen ciidamada TDF ta inta badan quwadaha dagaalka ku soo biiray ayaa waxa lagu wargeliyay ama lagu sheegay in ay yihiin Shiinaha iyo waliba Ruushka kuwaasi oo diyaaradaha aan duulimaha lahayn u adeegsanayo inuu ku gumaado ciidamada TPLF. TPLF ayaa maalmahani waxa ay go'doon ay gelisay magaalooyinka waaweyn ee dhulka Anfarta horeyna waan u sheegnay in dagaalka ay u soo wareejiyeen dhulka Anfarta. Magaalooyinka ay go'doomiyeen ayaa inta badan waxa ay ka jareen in zaadka uu gaaro iyo waliba in gurmadka gawaarida ee gaashaaman ee ciidamada huwanta ay wataan inay isku gudbi waayeen inta badanna ay ku xanyiran yihiin gudaha magaalooyinkaasi waaweyn dagaalka ka socda dhulka Anfarta ayaa sii xoogaysanaya maalmahan la soo dhaafay iyadoo dhanka kalena ee wali uu ka socdo dhulka Ahmarada dagaalla lagu hoobtay kuwaasi oo aan kala joogsi lahayn afayaan u hadlay ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socdo ay soo gabagabeyn doonaan dagaalka ay kula jiraan TPLF ta kuwaasi oo uu sheegay in ay kula jiraan dagaalkii kama dambeysta ah ay u adeegsanayeen quwadtii ugu dambeysay dagaalka ka socda aaga Gondar ayaa inta badan waxa uu sheegayaa in uu sii xoogaysanayo iyada oo madaafeyda kala duwan la isku adeegsanayo xaalad bini'aadnimo oo macluuli ayaa waxa ay ka taagan tahay gobolka Ahmarada waana dhulka ugu badan ee dagaalada inta badan ay ka holcayaan inta badan dadkan ayaa waxa lagu arkayay iyagoo u soo cararayo aaga Dizay oo waliba ah halka hadda marti gelinayso dagaalka iyo waliba dadka qaxootiga dadkan qaxootiga ee ka soo barakacay barahooda ayaa inta badan waxa ay u badan yihiin dadkii deegaankaasi ahaa ee dagaalka uu halkaas ku qabsaday inta badan dadka soo qaxayo ayaa waxa ay u soo carareen aaga nabadgelyada ah ee wali aan la isku hanleyn gelin ay Dizay ee waliba la filayo in dhawaanahani dagaal dib uga qarxo inkasta oo doorkii bari u dambeeyay xoogaa xasilooni aan la isku hanleyn karin halkaasi ay ka jirtay inta badan dadka ku nool goobaha dagaalka ka jira ayaa waxa ay ka cabanayeen in TPLF ay baabi'inaysay hantidooda dhanka kalena TPLF na ay ku eedeysay in dowladda federaalka ay diiday dadkaasi in la gaarsiiyo gargaar bini'aadnimo dhanka kalena ay kala dagaalaysay dhanka cuntooyinka iyo waliba zaadka iyaga ay lahaayeen in dab la qabad siinayay macluul badan oo bini'aadnimo ayaa halkaasi ka taagan sida la sheegayo
diyaaradaha aan duulimaha lahayn ee Turkiga ayaa waxaa la rajaynayaa in ay ku soo biiraan dagaalka kuwaasi oo waliba Turkiga uu ka iibin doono dawladda Ethiopia. Wasaaradda dalka Ethiopia ayaa bishii August waxa uu safar u ka tagay dalka Turkiga isaga oo heshiis dhaqaale iyo waliba mid military la soo galay dawladda Turkiga isaga oo ka dalbaday Erdogan inuu ka caawiyo la dagaalanka argagixisada TPLF waa sida hadalka ay u dhigeen. Haddaba diyaaradahan casriga ayaa waxa ay iimaaneysa iyada oo maalmahan dagaalka uu sii xoogaystay laga filayana in maalmahan la soo socodana uu dagaalka sii laxaasado waliba uu meel xun uu gaaro kala bixina lagu soo dhawaado. Laakiin sida dagaalada ka socda waqooyiga Ethiopia ayaan fariin ka qodneen, ninkasta labada dhinac waxa ay sheeganayaan in ay ka gaareen guul taariikhi ah balse taasi lama xaqiijin karo maadaama inta badan dadka halkaasi ku dagaalayo waa ciidamada TDF-ta iyo waliba kuwa kasoo horjeeda ee dowladda ay dagaal ba'an halkaasi ay isku hayaan. Jabhada Oromiya ee OLA ayaa abaabul ballaaran ka wado bartamaha iyo koonfurta Oromiya. OLA ayaa dagaalo culus kula jirta ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Oromiya iyaga oo sheegay inay aagag badan kala wareegeen ciidamada dowladda. Dowladda Federaalka Ethiopia ayaa u aqoonsatay OLA urur argagixiso balse waxay taageero ballaaran ay ka helisaa shacabka Oromiya oo ah qoomiyadda ugu badan dalka Ethiopia. Jabhadani ayaa inta badan dulka ay tageysa ama ay qabsanayso ayaa waxa ay kala kulantaa soo dhaweyn aad u ballaaran shacabka ku nool degmooyinka ay qabsanayaan. OLA ayaa horaantii isbeddelkii ka dhacay 2008 dalka Ethiopia ayaa ka go'ay jabhadii xoreynta Oromiya iyaga oo la baxay magaca ah dadka ciidanka xoreynta dhulka Oromada. OLA ayaa dagaal adag inta badan kula jirta ciidamada dowladda waxa ay weerar kala duwanna ay ku qaaday fariisima ciidan oo dowladda Ethiopia ay leedahay. Jabhadan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkay iyadoo ciidamo aad u fara badan tababaranayso abaabul ciidanna ku jirto doonaysana in ay dulka Oromiya iyaga ay ka arrimiyaan looga dambeeyana gacan ku haynta dulkooda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay go'aan ka gaari doono inuu go'aan ka gaari doono aan dhehe faa'iidooyinka heshiiska ganacsi ee xorta ah ee u dhexeeya Mareykanka iyo Ethiopia ee loo yaqaan OAGOA. Waa AGOA sida ay sheegtay agaasimaha ganacsiga Mareykanka Katherine. Sanadkii hore oo kaliya Ethiopia waxa ay Mareykanka ay u dhoofisay badeecad qiimaheedu u gaarayo $237 million, taasi oo canshuur la'aan lagu geeyay dalka Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Mareykanka ayaa ku hanjabay in uu Ethiopia uu saari doono cunuqabateyn dhaqaale uu kusoo rogi doono. Dadaale badan ayaa waxa uu ku bixinayaa in xal laga gaaro dagaalka ka socda gobolka Waqooyi.